أجا اسمها جود مدح تويدة دولة جولات كوفر بقى سومالي عبد الفتاح مهد عبد الرحمن أو يوهلين يو وزيرك جرجار كناصر عروش وحجين كيس عبد القادر شيخ علي يقدوميها مامولك دك مدح في دبو عبد الله علي والتين أي كلن لو جهد لي سيدي وح لو خبرنا حدث كيا بارو ساميين لقعت وفد كسعودي هيئة الدولة يو اف بي كلن كوفد جا يوم مدح ذا أو كقب سومي حفيز كأجاسمة مدح تويدة يا أنتو وسعودي وح وربحين وكوكوتما dadaalka ay adda lagu dhageystay wabdiga waxaana ay tilmaameen inay wadaan dadaalo ay gargaarku gaarsiinayaan dadka danta yar ee abaaruhu saameeyeen. Wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Naasir Caruush ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay waxa uuna ka warbixiyay kulanka iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray. Waxaan kula kulanay xafiiska madaxweynaha ee wafdi ka socday hay-adda WFP oo warbixin naga siinayay xaaladda shaqooyinka ay qabtaan bisha hadda socoto abril iyo warbixinna bishii lasoo dhaafay. Waxaan annagana warbixin ka siinay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanada uu ka kooban yahay saddexda gobol Baybako, Lower Shabeelle, xaaladda nolosha bulshada. Warbixinadaas markaan ka dhageysanay kabacdi WFP waxay noo sheegeen inay bisha hadda socotay abril ay kordhiyeen kaalmada ay gaarsiinayeen qoysaska reer Koonfur Galbeed ee baahiyaha ay hayso. Waxaana ka wada hadalnay qorshayaasha bilaha soo socda haddii Ilaahay yiraahdo. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxaa haysay abaar ilaa waqti dheer soo jiitamaysay. Abaartaas oo run ahaantii saameysay nolosha bulshada, abaartaas weli waa taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baranay roobka noo soo dedejiyo. Ilaahay barwaaqadiisa keliya lagu bixi karaa abaarahan. Annagana Soomaali ahaan iyo maamulada aan dadaalno insha allah dadaalkeenna inaan dadka inaan u qeyl dhaamino dadka Soomaaliyeed inay isgarabsiiyaan arrimahaasna run ahaantii anaga dhinaceena dadaalkaas waa uu ka socdaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa in dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed culayskan uu kor qaado, bisha Ramadaan fadligeedana aan isu kaalmayna dhammaanteen. Howlo badanaa socda insha allah waxaan rajeynaa لو قولي ستون هذا أمه سنتين زكريا عثمان عبد زكريا سومالي واربعين ستي واتكم هاد سنت هاي داوة شد هذا إن هاد نقصو بيرتو وحل عقا كاقا ما بحيسو كلي وحضو باها انت هاي إن هاد فلو سارتو بوغن فيسبوك أما هاد سبسكرايب ده هذا جانا الكين يوتيوب أذيكو برت الماميت سنية ستي سومالي تي في ان راديو لجانقات واربعين تينا أوهل ورار إيا برنامجيو أذيكا كاهد ليه.